dulkan amira nimbuda marka u jabay iyo magaaladii maalmahan waa laga yaaban yahay waxa qabsaday nin weyn oo tunka macal kule macal aleele hawayna gurigan maanta u daataa way waxaan ka soo heli karaa baan ka soo heree wariya ayar suuq filar la tawriya aga soo fariso sababta uu soo dhacday shaqriya nin weyn baa taay maxaa soo dhacday kii soo dhacay aniga ma waahayn ba naaro le naaro ahmed madowe ama bacjalata allah ayga dhiganta soo dhacay ba naheeda macaasharadu farmaajo bixin jiray oo bilaa ciwaanka aha miya maanta i dhigaysaa in aad ereymaad iga qallaysay miyaada nasab ahayn casharada ma qaadan kare intaan dhargo maan dibira hooye caawo cashada ma digira wax waa la baataay haddana hooyada furaya aniga hooyadii basadir ma qabi karo saa u qabi karaa wariya war waxaan muxuu ahaanayo qurunka qurunku dhalaya hooyo basadir ka xusoodi meesha ka soo baxday buquraan ku dul akhriya afar iyo labaatan kasaa wallaahi labadiina waana dilaa wallah ma waa basadira adeemiga qaar ilaahay waxa ka baryay bidaanta basadir oo kale ilaahay kaasasaa wakawaa eebisa kamarkaa dheelasiina oo ku dhashid baa lagu qaatay alo markaa maan joogo madaxan kala dhici lahaa wallaahi billaahi tullahi maalmaha waa iska yaabananiyo koton dollar maalintaan helo dalxiis baan soo aadayaa dabaal niyo dadka aniga camal may noqdaanayo laa ilaaha ilallah noo buuq noo rabsho noo brablayn iyo daacyaarta niyo waxaa rabaa hal maalin in lay banaan baxaan rabaa dameerada magaalada jooga ariga joogo dhan in fariin lay gaarsiiyo wey hal maalin lay banaan baxa oo magaalada la xiraa weeye adeer macan maarmahan murq waaba iga soo baxay wax kuusan lay soo taaganba qof aniga ila barbartami kara ma walaba niyo anu dadkan waa ka yaabay niyohow mudaharaad bay kuleeyihiin war niyo anugu dadkan waaba ka shakiyay niyo maqomulud baarti tuuba niyohow dumarkii iyo raggii waaba iska ogyihiin ba barfuun baa la wada marsanayaa war ninka ragga waxaa la rabaa shiirkiisa inay duqsiyaasha ay suxsuuxaan baa la rabaa dulkan camira nimbu dhabarka u jabay iyo magaaladii maalmahan waa laga yaaban yahay waxaa qabsaday nin weyn oo tunka macal kule macal aleele hawayna gurigan maanta u daataa weeye waxaan ka soo heli karaa baan ka soo heree wari ayar suuq filar la tawriya aga soo fariso sababta uu soo dhacday shaqriya nin weyn baa taay maxaa soo dhacday kii soo dhacay aniga ma waahayn ba naaro le naaro ahmed madowe ama bacjalata allah ayga dhiganta soo dhacay ba naheeda macaasharadu farmaajo bixin jiray oo bilaa ciwaanka aha miya maanta i dhigaysaa in aad ereymaad iga qallaysay miyaada nasab ahayn casharada ma qaadan kare intaan dhargo maan dibira hooye caawo cashada ma digira nabar baa noo keenaysaa waxaan anigu maa dhalin bade walaala dhala wiilkeerka iskada maxaan mada waxyaalmi ma haysta isaga midabka midabka adigna wardaa aabaasaa u gey wariya tiri baa tayo tuk alasoo gal khadka alasoo bata maata waraa sheegir waaye maxaam waa laga qaadi salaanta bil maxay tiri maktuub siin lacagtii deynta lagu laay maiska baxsi yahu saalax wala kuwana ya u sheeg waa derni lagu leeya nacla khawaadkii ku yaal naga tag waraa
كجعيلها كجعيل اللي بدنا وراء هذيك الموسيقى على عالك قدارسي على فرج ميا قلبي ينوي جبسي وقتي على عالك قدارسي مرسل فلتك نيزيز ميزي ميا وبقورت انكسي انتو هو هاب كدوشا المين عطك حتى ايقا كابي انتاك كارا راينو مورا رمانا واسا جعيلي ان حريس نوينو كالقورناي جعلو شرفت الله كاقا شرف مبليدي كوتشي كوتشي هوت naadki lama gacbaxay sharma boy ma haysa ya anaga bala aragnay bar waxan waaxay afar toorog soconaya gaariyool ba mooda uuri maana garan ducale oo uriyanka cagaloma waayina wax ay ka loo yeeray dadka cagaha qaba inay ku cibra qaataan aya caynkaas loo yeelaya ee aabus cirkaad u fiirinaya maanta jawaanka dhana la carraya la arar niyo dadka aniga amal may noqdaanayo la ilaaha illallah no buuq no rabsho no problem yada ayarta niyo waxa raab hal maalin in lay banaan baxaan raba dameerada magaalada jooga ariga joogo dhan free lay gaarsiyo hal maalin lay banaan baxaa magaalada la xiraa wayo adar macan maarmahan murq waaba iga soo baxay wax kuusan lay soo taagan ba qof aniga ila barbartami kara ma walaba niyo anu dadka ma ka yaabay niyo mudaharaad bay kulayeen warni aanu dadka waaba ka shikiyeen iyo maqamulud baarti tuuba niyoodu markii ragii waaba isku yihiin ba barfuun baa la wada marsanaya warni ka ragga waxa raba shiirkiisa inay duqsiyaasha ay soo suuxaan baa la rabaa wani gogan mid ka dadiga ina haba hay ka fimbiga aniga ka jacala koodi man dukaad soo wax waalan baa tahay hadda hooyada furaya aniga hooyada bas dirba qabi karo saw qabi karo waya waruuxan muxuu ahaanayo qurunka dhalay hooyo bas dir ka xishooday meesha ka soo baxday buqraa ku dul akhriya tarila ka saa wallahi labadiina wana dilaa wallah ma wallah bas dira adamiga qaar ilaahay waxa kibrigi bidaanta bas dir ka ilaahay ka soo saar wakala eelisa kan marka aad eelisina oo ku dhishid baa lagu qaatay allah marka maan joogo madaxan kale dhicilaha Oh no. Oh no. Oh no. Run. aku jacayl dib badan waraa adiga muusiga ala halka ku daarisi ala farj ma qalbi inuu iga jabsay oo ogti ala ku daarisi mursal faltag neesis meesimya wab gortan ka sii aan dhuhu haab ka duusha almiin cod ka xitaa iga kaabi inta ka gara raayno ma wareer mana waa jacayl in xaris noo inuu kala gurnay jacalo sharaf ta allah ka qaa sharaf ma bulide al soo gal khadka al soo bata ma ta waraa sheegir waaye salaam maxamed soo xor maxamed walaa khaas talanta bilum xitri maxtuub siin lacagti deynta lagu laay miska baxsi yaa hu salax wala buwana yaa ku sheeg waa dirni lagu leeyahay nacla khawaadkii yaa laga tag wara kuchi hot naadki la magacbaxay sharma boy ma haysa ya anaga bala aragnay bar waxan waaxay afar toorog soconaya gaariyool ba mooda uuri
maana garan ducale oo curiyanka cagaloomo waayeen wax ay ka loo yeeray dadka cagaha qaba inay ku cibra qaataan ayaa caynkaas loo yeelaya ee aabus cirkaad u fiirinaya maanta jawaanka dhana la carraya la arar waxa ay ula kala ha basadiir ba ka dheereeyay intii ilaahay dad badiyo basadiir ba ka dheereeyay ala kan waa ku gablamay